isbitaal kan ee umada Soomaaliyeed ay iska leedahay u khidmeeya khidmeen jiray ee laakiin maanta waxyaabaha ku cusub runtii waxa weeye adeegyo aad muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah ayaan maanta runtii ka dhahfurayna ee oo meeshan aan joogno hadda ay ka mid tahay oo ah bangigii dhiigga oo si fiican loo dhisay si fiican loo qalabeeyey shaqaynaya ee iyo markaska kaliya dhaqista oo asna cusub oo runtii aad iyo aad aan ugu farxnay markaan aragnay sida loo qalabeeyey iyo sida uu shaqaynayo oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay heegan ku yihiin dad Soomaaliyeed oo tabar daran oo xanuunka kelyaha ee runtii la ildaraa dhibaato badan ka haysatayna ee loogu adeegayo marka marka koowaad dee ilaahay wuxuu yidhi waman axyaaha fakaanama axya annaas jamiica qofkii naf nooleeya wuxuu la mid yahay isaga oo dadkao dhan nooleeyey ayuu la mid yahay waxaan u mahadcelinayaa mamlaka alcarabiya sacuudiya ama dowladda sacuudi carabiya aad iyo aad bay u mahadsan tahay way u mahadsan yihiin walaalaheen waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa markas almalik salmaan liligaatati walacmaal insaaniya oo runtii dalkan soomaaliyeed dadaal badan ka wada dadka soomaaliyeed kaalmo badan siiya oo u fidiya iyada oo ay in layna saacido meelo badan ay muhiim tahay inayna saacidaan ayay haddana waxaa kale muhiimsan oo dadka u kala muhiimsan sida ay gargaarkaasi uu u taabanayo nolosha dadka tabarta daran ee Soomaaliya marka arrinta runtii aad iyo aadka aan uga mahadcelinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba markaska iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka mamlakada carabiya sacuudiya waxa waaye waa in ay qalabeeyeen oo ay dhiseen centerkaas qiimaha badan maxaan ku dhahaa keliya dhaqista oo aan hadda kusoo maray oon kusoo arkay dadka Soomaaliyeed ee loogu adeegayo dhibaatadii haysan jirtay iyo maanta sida ay sida dhibka yar ay tay u imaadaan ay wiigii ugu yaraan laba saddex jeer ay u soo booqdaan loogu adeegayo dhib badan baa inaga haystay hawshaas dadkeennu si dhib yar ayay u dhiman jireen safaraa la geli jiray kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddan kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabki yaallo oo mar walba lagu baaro oo mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin ayada lafteedu adeega loo filinaya ay ka mid tahay marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar kaliya mar kaleba iyo kun jeerba markaskan qiimaha badan oo hawshaas fuliyey wasaaradda caafimaadka ayaa runtii iyagana mahadsan oo hawshan abaabulkeeda iyo isku dubaridkeeda iyo in loo facilitate gareeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin dadka in caawinaya iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed waan ugu hambalyeynayaa waxaana rajaynayaa insha allah inay bilaabatay inay dadkeennu helaan adeegyadii aasaasiga ee muhiimka u ahaa adeegyo hadday noqoto caafimaadka guud waxaan filayaa wax badan waa laga qabtay laakiin arrimahan gaarka ah ee taabanaya dadkaas aad iyo aadka u tabar daran aad iyo aadka runtii u liitay noloshoodu ay halista ugu jirtay ayaa runtii farxad leh in maanta ay haystaan adeeggaas intaa laga haystaan qalabka yaalla maxaan ku dhahaa iyo mashiinada qaarkood oo yaalla isbitaalkan dhiigga waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaan bariga afrika lagaba helinba oo ay soomaaliya keliya hadda maanta ay yaallaan soomaaliya oo dhan ma yaallo bariga afrikana ma yaallaan maxaan ku dhahaa laakiin maanta soomaaliya waa laga helay oo waa centerkan ama markaskan ama bangigan dhiigga ee Soomaaliyeed ayuu yaallaa marka waa horumar weyn oo aan ku tallaabsanay weeye internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second
أين لا صعدان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفركون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة